waa riwaayad taxan ah oo magaceedu yahay Habboon oo ka hadlaysa dadaalka ay ugu jiraan haweenka Soomaaliyeed in ay kaalintooda ka qaataan siyaasadda dalka dib u dhiska iyo horumarka waxay sheekada iyadoo ku halqabsaneysa Habboon oo ay sheekadu ku socoto iftiiminaysa in haweenka iyo ragu ay iska garabsadaan sidii looga kabsan lahaa dib u dhaca muddada dheer haystay umada Soomaaliyeed hadii aan idin xasuusiyo qaybtii shanaad ee sheekada Habboon waxaan muuqaalka koowaad ku soo qaadanay wardheere oo saaxiibkiis Jimcaale uga sheekeyay in Habboon iyo dumar badan ay ku shirayaan gurigiisa si ay uga wada hadlaan horumarinta arrimaha bulshada ee deegaanka wardheere waxa uu markii ugu horeysay sheekada taageero xoogan u muujiyay gabadhiisa iyo haweenkaba in ay ku biiraan siyaasadda oo kaalintooda siyaasadeed la siiyo Ode Jimcaale waxa uu saaxiibkii ku canaantay in uu ogolaaday in haweenka la siiyo kaalin weyn oo siyaasadeed wuxuuna ka codsaday in uu gabadhiisa ku adkeeyo ilaalinta dhaqanka balse wardheere waxa uu ku guuleystay in uu Jimcaale ku qanciyo in haweenka ay laf dhabar u yihiin dhammaan arrimaha bulshada iyo jiritaanka qoyskaba sidaas darteedna ay mudan yihiin in siyaasadda ay ku biiraan muuqaalka labaad ee sheekada Habboon qaybtii shanaad waxaad ku maqasheen Koofurow oo dhalinyarada deegaanka ku baraarujiyay in ay taageero hiil iyo hooba ah ay la garab istaagaan haweenka si ay kaalintooda siyaasadeed u helaan Habboon waxa ay dhinaceeda Koofurow u sheegtay in aabaheed wardheere uu taageero u muujiyay dadaalka haweenka ee ku birista hoggaanka siyaasadeed ee deegaanka muuqaalka saddexaad ee sheekada Habboon qaybtii shanaad waxaad ku maqasheen xildhibaan Barre oo bilaabay in uu xudxuto odayaasha deegaanka lana kulmay oday Jimcaale balse oday Jimcaale ayaa Barre u sheegay in xilligan jagada hoggaanka siyaasadeed ee deegaanka tartan adag loogu jiro oo haweenka deegaankaba qaybtooda la siin doono Barre ayaa odayaasha deegaanka u sheegay inuu ku faraxsan yahay hanka siyaasadeed ee haweenka balse uu isagu yahay qofka keli ah ee mudan in uu mar kale hoggaanka siyaasadeed ee deegaanka qabto sheekada Habboon ayaa qayba qaybta ka sii dambaysa aad iyo aad u sii xiiso badnaanaysa haddaba ku soo dhawaada qaybtii lixaad ee riwaayadda Habboon dhalinyaro halka waran seele mudane xilli baan barre waa la fiican yahay maanta waa lugeynaysaa ee me gaarigaagi maya sideedaba anagu inta badan waa aan lugeeyaa haddayna jirin dana muhiim ah iyo ballama kale inta kale waa aan iska lugeeyaa oo idinku maxaa haysaan hadda halka waran bal waxa wadnaa abaabul shirweyne shirweyne maxay ah waa ku soo socday waxaan ku wadnay warqadii martiqaadkii inaad naga soo qayb gashid shirkaas la qabanayo ee shirka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha dumarka iyo ka qaybgalkooda arrimaha siyaasadda iyo horumarkooda guud ahaanba Maasha Allah waa wax fiican Alla ilaah waa aan ka soo qaybgali doonaa hadii Alla idmo waana talaabo fiican odayaashana gaarsiiya martiqaadka dhammaan waa ku talagalnaa inay ka soo qaybgalaan shirka Aya oo waa isku imaanayaan miya midda kale waxaad ogaataan Habboon waxaa lagu yiri adigana waxaa kugu jira damac weyn oo ahba in aad xilka siyaasadda aad la wareegto haye waa war cusub laakiin runtii anigu ma garanayo sida ay odayaashu wax yeeli doonaan oo maxay ah arrintan ku saabsan xulka xilalkaas way adkaan doontaa maxaa yeelay tirada aan haysano iyo dadka doonaya waa ay kala badan yihiin war aan kuu sheego aniga xilkaas waxaa iiga daran howlaha kale ee faraha badan ee deegaankeenan horyaalla oo igu horeeso tan dumarka si loo horumariyo dumarka deegaankeenan dhan walbaba waa runta Habboonay laakiin waxaa loo baahan yahay in dhinacyo badan laga fiiriyo jagooyinka siyaasadeed ee maantana waa cakiran yihiin oo ma dhib yar ah oo waad ogtahay adiguba adoon indhaha iska tirayn waxaa wax lala qaybsanayaa Habboonay dad birta calaashada ee adigu maxaad ka tari kartaa meeshaas farro waxaad kaloo ogaataa inaynan xaaladu weligeed sidan ahaan doonin shalay wixii aqoon la'aan lagu galay maanta laguma gelaayo oo waa loo wada jeedaa wixii halkaa ka dhici doono innagu waxa dan loo ah in deegaankan dadkiisa ay la tartamaan deegaanada kale oo laga dhiso dhan walba nolosha hadday noqon lahayd caafimaadka waxbarashada
nolosha waxyaaba asaasiga sida ceelasha wax biyaha oo kale ina meel kasta aanu ka dhigin deegaanka taas ayaa dambi ah si kastaba ha ahaatee waxaan anigu ku rajaynahay in la is wada kaashado oo rag iyo dumarba la wada hawlgalo aniga waxa dadka qaarkii iga aaminsan yihiin hadaan ahay xildhibaanka deegaankan in aan ahay nin danaysta ah ee kelgiis wax doonaya laakiin anigu waxa iga tahay hawshan aan wado oo ku dagaalayo bal adiga khibrad leh bal hawlaha si dardar geli odayaashana waxay iga qaateen inaan kaligi doona ah inagaad waafi socdaynaa kowdi barrow bal barnaamijka ku darso sidii aad nogala qayb qaadan lahayd shirkaas weyn insha allah insha allah aad baan ugu faraxsanahay runtii barnaamijkaasna waan imaan doonaa welibana waxaa isoo raacaya asxaab badan oo aan degaanada kale ee nagu dhow dhow ka soo marti qaadi doono insha allah nabadi maasha allah wax fiican wey hayahoo ya Habboon maxaa ku soo hagaagay maanta lacagahi ma ka soo heshay haweenki aan shalay qornay magacyadooda ha hooyo dhammaan haweenki isqoray waan ka soo wada helay lacagtii maasha allah waa wax lagu farxo haye waxaan se aad ula yaabay sida ay haweenka deegaanka ugu heelan yihiin inay hooshan aad iyo aad uga qayb qaataan maxaad ula yaabaysaa hooyo haweenka Soomaaliyeed waligoodba waa sidaas ma garatay oo markasta waa kuwa u heelan wax kasta horumarka dalka ah hooyo markii taariikhda haweenka dib loogu noqdo waa kuwa waligood rag barbar taagnaa ee war kale fiican hooyo aan ku sheego haya bal ii sheeg hooyo waxaan iyaguna lacag ka soo qaaday rag kamid ah sariflayaasha suuqa deegaankeena horta sariflayaasha iyagu waligood waa sidaas waxaan xusuustaa inay iyaguna safka hore ka yihiin wax kasto horumarka ah hooyo waxay kaloo yiraahdeen wax kasta oo ay Habboon horboodeyso ama hormuud ay ka tahay safka horan ka galeyna waxaa kaloo aan kuugu bishaareynayaa inay gabdho badan oo deriskeena ah iyaguna ii yimaadeen oo maxay yiraahdeen hooyo waxay doonayaan in iyaguna lagu talagalo kaalintoodana diyaar bay u yihiin markasto waxaan u malaynayaa inaan helna intii aan rabnay iyo in ka badan haa wixii ka badan barnaamijka aan hadda wadno yaa hooyo waxaan u leexin doonaa haddii alla idmo meelo kale oo ay bulshada u baahan tahay waaba sidaas ee waxaaba qabyo inoo ah dugsigii farshaxanka haweenka lagu baraayay hooyo sidaas ma u og tahay waa runtaa hooyo mase ku fekerin aniga haa waa sidaas hooyo wax yar baaba kaaga dhimanaa diyaarintiisa wixii kale oo ka dhimana waan sii raadinaynaa hadduu alla idmo midda kale hee hooyo horta ma dareentay in aabbahaa si weyn isu beddelay haa haa aad iyo aad baan u dareemay aad buuna iila dhacsan yahay markaan aabbahaa horta waa nin miisaan culus ku leh bulshada ma garatay waana nin warkiisa la dhegaysto oo aad loo tixgeliyo taas waxay noo fududaynaysaa meelo badan oo culays naga saarnaa hadda wuxuu rabaa aabbahaa inuu isu waco odayaasha deegaanka kalana hadlo sidii doorka haweenka loo garab istaagi lahaa haa waan hubaa haddii uu aabbe igala qayb qaato howlahan in wax badan la gaari doono waayahe hooyo goorahan aabbahaa wuu soo socdaaye aan u sii diyaariyo cashadiisii gaarka ahayd anigana hooyo aan taleefoon u diro Koofurow una sheego meesha uu xaalka marayo waan ku salaamaya waan ka qaaday Koofurow maanta kaliga baad socotaa ee meelay Habboon aniga iyo Habboon ma la isku kaaya tolay qof waliba si gaar ah ayuu u socdaa waa sidii xildhibaan inaad kala socotaan oo mar walba aad kala gaartiin maba idinkugu baxda waan ogahaye markaan idin arkaba waa isla socon jirteen maxaan ka ogahay waxaad idinka dhexeeya xildhibaan
ملاوات كفتميسا او واحد يقرينيسا سان فيليو يا ما يكون فرو ما والله سداس ما هي او وا واخ وناغسان لبا قفو سداس اه سبن كان ان دبا مسارين اي هورتو وا ميدو هبون وا ولاشي واخا دلا اديركي سدا اوكسون تايبا اديركي ايا دلي هبون والله سداس ما اوغين او ما اديركا با دلا غبا داس هبون اديركي با دلي وا ولاشي ميد كره هبون شق بدن اي هيسا وان كو تاغيرو waan ogtahay inay tahay gabad siyaasadda dumarka u taagan in ay tahay waad la socota haboon waa sax alla ilaahay Koofurow arrinkaas inay tahay gabar firfircoon anba waa aan la socda alla ilaahay horta weenka deegaanka indhaha isku haystay markii hore markii ay soo noqotay haboon oo ay ka soo laabatay booshashley magaalo ha indhaha kala fureen haweenki waxaan laga baahan yahay in adigana maadaama aad tahay siyaasiga deegaanka inaad gacan siisid gabadha waa wada gacan siintaas aniga waa iga go'an tahay inaan gacan siiyo kulayba haweenka وانا مهم ان اقبله سياسه سوغلان هدي ادي دكتور سمحت كودا شقين كستان هبون سي اي هرمك سياسه او قيب قاطو ادي ودي سياسه هرات هاي او دي رعدا او بده كوجو جلي سياسه هي انا كمسؤول اهانا وهي الاته ان غبدها يدا ها يا ولبا غبدها كلبا لو دياريا تبرح حق سياسه وان غثرت وان كفكر ارينتاس كودي هي سياس انا بو وهي وجري هي وحنا جري غبد بدن او ديارسن arintaas inay ka qayb galaan hadiiba toobar la helay iyo cid u badxana maal galisay iyo cid hoolaas qabato hadiiba ayaga ay tabar u helayaan arinka ayada ah waliba qaar kood in loo diro magaalada iyo wadamada aan saaxiibadana aad baan anigu arintaas ayada ah caawinaad uga geysanayaa waan gartay way aad bay u fiican tahay koode arintaas waa muhiim waana kuma hadsan tahay waxaan hubaa in si fiican uga faa'iideysan doonaan haweenka laakiin sidee baa lagu xalin doonaa arinta xulka xil dhibaanada waayo dhibaato badan ayaa taagan isqabqabsi waa taagan tahay oo waa lama horaan in dib u taagnaado soo galitaanka haweenka ee siyaasadda waa ayadaaba jarribaad kale iska ahaydoon wax nagu cusub ah ma waxa arinkan ula jeeda deegaankeena mise deegaanka kale ayaad ka hadlaysaa war aniga waxaan ka hadlay xil dhibaan waa deegaankeena kuwa kale iyaga deganada xalisan doona maxaa kuwaas aniga iga galay oo qodimo batiisa haysto waxa uu leeyahay walba qomaniisa ayaa qorto ugu jira marka aanu degana kara tawrba uma hayo aan ku yaani arintooda aan uga sheekeyo horta Koofurow dhageyso haye waxa meeshaan yaala oo degankeena yaala waa un laba jago xildhibaan rag badan baana saf ugu soo jira sida odayaashu wax u qaybin doonaan anagu ma odorasi karno oo hadaba ma aqaan baa aniga waa gartay horta kowde hadii degankeenu laba leeyahay laba xildhibaan mid waa bilaash shaki in haweenku leeyihiin horta waa hagaag waa kula qaba horta arinkaas haye waxay saqeyla ka taagan tahay meeshii ragii hore saf ugu soo jireen laba xil meesha waxa loo keenay haween horta waa maxay arinkaas aan isweydiinayaa horta amid kuu sheego ee barow hadii aan la seeliyelin gabdhuhu waa inay xubintooda helaan sida sharcigu u qabtay oo waa sharci sidoo u qabamiyaa ha waa gartay haye sax aan dhahna midaas waxaan sa ka warsugayna sida ay yeelan oo odayaashu ay u maareeyaan arinkaas aniga sida ay ila tahay maxaa yeelay wax badan ba gabdhaha kursigoodi lagu fariistay oo la haystay oo dad kale ay ku fariisaneen oo rag ku fariisaneen marka hadii markan la gaaray xilliga gabdhaha hadii ay iga diyaar u yihiin inay qabsadaan xilkoodi waxaan ilaahay la siiyay xilkooda waa fursadoodi waa gartay haye haye waa kaasi soconaya bal nabaday Koofurow waa ino markale haye mudane dibaas arkayna insha Allah anagu kala warbixin ma ilaahay hawshan socote ya halu hadii halu galay sida hadda lagu arko mararka kale lagu arko de haye haye ya xiliban waa nabaday waxa intaasi ku eeg qaybtii lixaad ee riwaayada haboon sheekada haboon oo ka kooban 10 qaybood waa mid lagu dhirigelinayo dumarka waa sheeko la hal abuurey ma aha sheeko si dhab ah u dhacday balse waa mid lagu baraarujinayo dumarka iyo ragga si dumarka ay u helaan kaalintooda siyaasadeed